waxay ugu soo dhacay inta saaxiibadeey seenin sheeko la yaab la ugu soo dhacay sababtoo ah qofka hadda maxaan ku raadaa taariikhda hadda labaad qofka la sheegay wuxuu ahaa oo ingiriiska isku dhiibay ama dayo duka di osta marka waxay ugu soo dhacday sheeko keenta hermiig waa taqaan ama ugtahay geela iska raacdaan ayaga dhib dhan ku jiraan caanahooda iska listaan wareer dhan ma ku jiraa iyo balad iyo dhibkiisa ma ogtahay marka reerkii oo xoolo dhaqato ahayd wiilkii xoogga u ahaa mar wuxuu yiri waa qasab inaan xamar tagaaho eeda aan maalmo la soo joogaaho sax balad aan soo arkaa waa la soo diray xamar uu yimid kooka iyo faanta iyo dukaan iyo station iyo maxkamad iyo ruwaayad iyo baabuur iyo waa maqmaqlaa mugta war kookana sii war faantana sii war stationka meelaa lagu xiray maxkamadaa la geeyey waxyoo maqla mugta askariyaa qabtay ha askariyaa qabtay ninkii dhowr maalmood markuu joogo magaalada waa laabtay waxa u laabtay baadiyihii asagoo marka goor barkaa iska jiifay tirahoydiis war kaala wariya xoolaa soo celi ma bixi kara iga dhaaf wiiro mugtaa markaana hoos u celi markaasuu yiri yaa qey ma bixi karaan kuri hooyo oo maxaa dhacay tiri mugtaa kookada faanto station maxkamada xataa maqaayo u yiri mugtaa isku daray intay dhaxday kuta alla wiilkii afgaalay iga soo baray asaas oo kooka defanto kooka defanto station maxkamad halka maqaayad uu halka maqaayad marka xeer afgaal baa yahay hada inta uu dhahay umro ninka waxa la sheegay dadka oo wariyaha haajiray yaa in calaso haye haddu bihi calaso haye haddu bihi maya waa maqlayaan ku dhaafida ay ugu dirin saaxiibkii horta waa maqlay ay war khalay maya waa maqlay macnaha marka qodobaan rabaa inaan weydiiyo meel loo soo hadlo hadii afar sano siinaysa warkii oo kooban ciidamada afur oo xasuuq baan ka geystay dunida islaamka tiro timir ah oo lala ayaa halkay jaaniya carab dhigeen dhimasho dhaawac badan ayaa la sheegay in loo geystay bur iyo sambuus goobta saxan iyo garaafo oo walaac baan ka sheegay in ay xasuuqa soo noqday dhibaato ku qabaan halkaasi waxaan warkii oo fidsan halkaasi waxaa loogu sugan goobta xasuuqa oo ka dhaxay saaxiibkeen cali sow haye calaso maxaad maqashaa saaxib meesha haddii aad joogto bal indhahaagu maxay qabtaan indhahaygu waxay qabtaan sambuus daraf go'an hal meyda waxaway bur dhinka go'an bajiye la bajiiqay mashmash la dardaray ilaa haddana horta waaba la la'yaha timir labaatan iyo afar ruuxaa laga la'yaho timira meeshu wax badanaa ka dhaco dhibaatooyin badanaa ka dhacay waad mahadsan tahay calaso iminka dhaawacyadii halkee loo qaaday aad is leedahay dhaawacyadii waxaa lagu qaaday sagbada tira badan suxuun baaquliyaal waa lagu aruuriyey waayahay waxaa la sheegaya xasuuqaas inay geysteen ciidamada afur oo dhibaatooyinkaas meesha ka dhacay ayaga ayaa laleeyahay mas-uul ayay ka ahayn waxaan wareysanay qadka taleefonka aan ku wareysanay sarkaal cabitaan oo sheegay inuu xasuuqaasi asiga ka dambeyn calaso xasuuqa ciidamada afur meesha ma ku sugnaayn af iyo goos ciidamada afur oo aan faruur ka maqnaynin oon dhanxana ka maqnaynin oo goos ka maqnaynin oon dhade ka maqnaynin waa wada joogeen gibigo wariyaha waa banaanku dhacay waayay kaasi wuxuu ahaa calaso qadka taleefonka ayaa waxaan ku wareysanay oday duub ah oo ugu weyn odayaasha mashmash oo sheegay xasuuqaas inay geysteen sarkaal cabitaan ciidamadiisa marka arrintaas annagoo baarayna ayaan waxaan wacnay saaxiibkeen calaso ama dabagal ku samaynayno calaso qadka ma ku jirtaa walaal calaso may maqashaa si toosa qara meesha ma ku sugnaa calaso wax indhahaaga maxaa qabtay intaaad meesha joogtay qara kii ugu weynaan horta wareystay oo aan la hadlay asaguna tacsiyu ka bixiya wuxuu yihi inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaanu tacsiyaynaa sambuus inta uga dhimatay inta bur uga dhimatay inta dhaawacyadaana ilaahay hawba uga dhayo wuri waaye calaso tirada timirta oo lala yahay halkee inay qabteen aad u malaynaysaa ama aad isleedahay xog ma ka hesha arrinta dadku inta markii la warsado oo kackac iyo la warsado iyo macsharo iyo waxay sheegeen timir qayb ka mida in hal laf la arkay oo timira meesha waayahay sarkaal cabitaan arrintaas inuu ka dambeeyey ayay sheegayaan odayaasha qaar maxaa ka jira leedahay arrintaas oda mashmash wuxuu dhahay waa odayaasha ugu weyn inta bur laga sameeyo mashmash wuxuu dhahay waxaana soo weeraray markii la furi rabay waxaana noogu laba iyo tobankii meelahaas lixdii waaye lixdii waxay tahay
ليه هرت ليش أقول عليك ليش حاجة سوى حاجة سوى ليش حاجة سوى على سوى ده وده شغال كمدي حليين وحن كوجين على سوى هاستوريا حق دور أو سكر الواقع ذي ها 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 هاي بالتاس عفوا مركا دو ده ها عادل سبنكي هلا سرر وعن هلا سبنكي هلا سرر وعن هلا مقال والدو كلون ديقا حق دور المعنى كعلي ينبيا وسقا لغو فردين كلون ديقا حق دور تمام انا عاوي وريتها عاوي لبعضات عاوي لبعضات عاوي لبعضات انا يا مقدر يا ديك الوقت بنادر يا مرمنا وانا نفسحنا وانا نفسحنا نفسحنا الافر مجود نقدو بمجنو ليالي diyaaradan darayaan ya guux lahaynin daahiro tilmaam diyaaradan darayaan ya guux lahaynin daahiro tilma diyaaradan darayaan ya guux lahayni waahale ku dul diyaaradan darayaan ya guux lahayni waahale ku dul براو لبا دبعو شرمي غن مسديس لبا دبعو أربا كبحثتها لبا دبعو دي دبعو عمره كوشا أنا كنت فرنا كبحثتها مركا شرع عمره وقلك يا طول براو سواء خانا كاقدرنا كبح هذا شرنا قيسة ده مكرافنا فرموكتا وحين رمشي قاوايا لا سمعيها هذا مات هذا مات افطرتي هذا مات مساسه يا فيري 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 شرب خطره كتورنا ورا باخو على ابو على صخره يا بشيخ ابو ايه فيري ماشي شربك اسوي لي برابه فيري اوكي يا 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 كتورنا كتور باكا باكا قد ايه أنا راب هايات معتاد. سوق مرس عرب ما يصير بصدق مكان ملقو حجيز إنه. هاد سوي حجيز راب حجيز ولا. سوي معناها أف سومالي ما كسر كفت موت. أنا قا واحد يقول. أف سومالي ما كسر أغاني وأغانا. أف سومالي. راب كان وراب أو. أف سومالي. إسكودا. كنا لمني أوندي بسي أوندي بكر رايبا. كنا لمني أوندي بسي أوندي بكر رايبا. When the team on the bench is in from England. Yeah. They want to understand me. Salam wa mada haga. ده انت اسمك انا اسمي هورتو وحابه غلط انا قلت ميج انجليزي مو بحبه سومالي ما هو انجليزي ويرا ما ما سومالي وقع على درت وقع علي وقع علي ما يا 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 وحاسميه مركا ده يا ادو اسكدا فحاس كدا فدي ده رابا لا غربا وريق دمبا ايغا ما حتى لا غربا حتى لا غربا حتى لا غربا عبد المسعود نو وريق دمبا ما يا حتى تجيني اي وا سو ديال سيني اسكدا فقل قل يا ما يسوك وانا قل قل اي والله لا تقعمي الله سو ارور الله سو ارور حالا يا ربا راب الغرب راب راب وصوت يا رسول الله ده هرت الراب شيء جرب تبى هيس كسب يده راب الكل يده راب راب شيء جرب أنا جب هيس تضرب هذا قادم له هذا مقرها ها هيس تضرب تأيده حقيقة ميسة حيرة حرتيس لنا صدا حسابك قواي حقيقة لي ما نس نس إسكو هيس سبب ما هنا ده يا دو هيس يا أنا جب حدا ما هيس هي أسكو ما يقان أنا هيس سما هاي مدار كويس كواي كويس كواي كويس كين كويس مرودة عدو موفق ودبتا دمر لقى حشاء عجين يا تنار كي دون تبا دوش اللوسرة كله غير كله غير كله غير كله غير كله مرودة عدو موفق ودبتا دمر لقى حشاء عجين يا تنار كي دون تبا دوش اللوسرة ما شاء درجة عدو يا سلام أبوانك والله يا اخي هذا اسكلي هذا اسكلي اعوذ بالله ساكن